halkan hadaan ku suganahay waa howlka doorashooyinka ee magaalada Galkacyo ay ka dhacayso doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya 12 kursi ee taala Galkacyo iyadoo halkan magaalada Galkacyo ay ku tartami doonaan musharaxiin aad u fara badan oo u tartamaya xilka xildhibaanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inay halkan ka dhacdo waxaana ugu wada kursiga 6 oo ah kursi aad u xiiso badan oo ilaa 5 musharax ay u taagan tahay maadaama magaalada Galkacyo ay tahay magaalo haatan hirgelinaysa doorashooyinka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaana la filayaa inuu ka soo qayb galo madaxweynaha maamulka Galmudug Ahmed Cabdi Kaariye Qorqor iyadoona Galkacyo haatan si weyn looga dareemayo doorashooyinka waxaan wax ka weydiinaa doorashada iyo sida ay u socoto xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka ayaa nooga warbixiyay habka ay u dhacayso doorashada haatan ka bilaaban doonta gudaha magaalada Galkacyo in ay maanta oo bishu ay tahay 6 ay noo suurta gashay noona suurta galayso inaanu bilowno doorashadii labaad ee Galmudug ee ka dhacaysa magaalada Galkacyo taas oo aan rajaynayno in ay noogu soo dhamaato si khayr waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Mudug madaxdiisa iyo kan degmadaba sida sharafta leh ay noo soo dhaweeyeen sida sharafta iyo qiimaha leh oo ay noola shaqaynayaan ayaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dhammaan maamulka Mudug oo dhan ayaan uga mahad celinaynaa waxaan mahad celinaynaa ciidamada amniga ee kala duwan booliska nabad sugidda iyo intaba sida ugu howlan yihiin sugidda amniga iyo wanaaga maanta aanu martaqaana aan ku joogno Galmudug loona sugayo amniga aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa waxaan rajaynaynaa insha Allah biidnillaahil kariim inay maanta feeski koowaad 5 kursi aanu qabanayno noogu soo dhamaadaan si khayr ka bacdiina aanu إن شاء الله بإذن الله الكريم راعين دونه أنت كلتا أن راعين دونه أيان إن شاء الله بإذن الله الكريم الله كرجينا سبحانه وتعالى. نعم وحدي صحن صح الشباب التي في قالقاعي. شركة هرمود تيليكوم waxay macaamiisheeda u samaysay qiimaha dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas. xirmada cusub ee 25 senti waxa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 60 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada $1 waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EVC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha